dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhidaa. Dayla imika Somaliland way ku dhagsantahay, anigu waxaan ku tilmaamay marabob ayaan ku tilmaamay. Waxa ay ugu dhagsantahayna anigu garan maayo. Waxana uma ogola. Haddaba leegad, waxana uma ogola. Soo lama odhan karo midnimadii Soomaaliya iyo dadka wada jirkooda bay doonayaan. Dee taasi riyo ahayd. Waa la wada qabay, taasi waa lagu wada riyoon jiray. Wixii ka dambeeyey ayaa taa burburiyo baabiyey. Waxa ugu sii daran maanta, haddaad maanta magaalada Muqdisho tagto amba dee magaalooyinka kale ee Kismaayo iyo waaweyn iyo Baydhabo iyo Boosaaso, dhulka haddaad tagto waliba khaasatan magaalada Muqdisho, 28 sanadood ee Somaliland ay ka maqan tahay Soomaaliya. Maanta dowlad Soomaaliyeed oo xamar fadhido sheeganaysa calankii buluug ahaa inay haysato, anu waa anigii tegey arkay, ilaa maantana way taagantay. Cid hadal haysa Somaliland? War dadkaas waxa ay qabaan bal aan dhegaysano. Hadday dee walaalnimada sheegaysa ay kaa dhabta, iyo Soomaali weyntii hallahay hadday kaa dhabtahay, dee oohinteedii iyo baroorteedii dhabta ahayd ha lagaa arko. Dhegayso qadiyadooda, halkaa ka faham. Cid hadal haysa inay dad ka maqan yihiin iyo wadan ka maqan yihiin dad xamar jagto? Ma jirto. Qofka maanta ka yimaadaa kuu sheegay, aniguna waa anigii soo arkay. Markaas Soomaalinimada iyo wadajirkii Soomaalinimadu, anigu waxaan u bixiyay waxa Ingiriiska la yidhaaho crocodile tears. Marar badan markay madaxda Soomaaliya hadlayaan way ka hadlaan arintaasi, wadahadalaa socday, inkastoo aanay intan dhowrka sanadood ugu dambeeyey aanay si habsamile u soconin oo aad moodeen jiitan fara badan ku jira in cudoonaha ka yimaaday. Haddana wadahadaladii waxaad moodeen hakad ku yimid, laakiin wadahadal baa u socday labada dhinac. Marka ma waxa la odhan karaa lamaba xasuusno oo lamaba soo hadal qaadaba? Wadahadalada dee waa wax adduunyadu ay tidhaahdo wadahadla. Adduunyadu intay tidhaahdo wadahadla. Maanta meel dayasporaha Soomaaliya dadkeegii dibadda jooga, meel intay iskugu yimaadeen amba dadkii reer Soomaaliya dibadda joogaan, waxaan ka mid ahay reer Soomaaliland. Soomaali weyn waan ku jiray ilaa intaan dee maxaan ku dhahay noolaa wixii ka horreeyay 2013-kii waan ku jiray. Da'na waan joogaa, weli cidii timid oo tidhi samatarow, waadigii intaa Soomaali weyn ku jiray, waadigaa Soomaaliland imika dib ugu noqday. Maxaa ku geeyey bal noo waran? Maxaa la tabanayaa? Ma jirto. Soomaali garanaysa meel kale ka socotaa, taasina ma jirto. Anigu waxaan qabaa hadalkan Soomaali ha wada hadashay iyo Soomaali weyn, yaa horta inuu been yahay ayaan qabaa anigu. Waxa ka hooseeyaana ay tahay ya xaasidnimo aan loo ogolayn inay Soomaaliland inta ay aflaxdo ay adduunyada ka qayb gasho ay socoto aan loo ogolayn. Taasaan qaba anigu. Taasina waxay dishay wixii la odhan jiray Soomaali weyn bay dishay, iyo Soomaali Republic. Lakiin anigu waxaan qabaa marka si dhaba loo xisaabtamay x-rayga la saaro, dowladda kulmiya u dhisay Muuse Biixi Cabdimadaxda ka yahay inay dhaanto kuwii hore, khaasatan dowladdii ka horreysay inay dhaanto, oo wax badan oo daadaadan jiray amba layska guran jiray amba meelo lagu qoran jiray dad magacyadooda qaarkood dhinteen amba aanay jirinba oo mushaar lagu qaadan jiray, waxaasoo dhan in la soo ururiyey. Dee waata magaca Muuse loo bixiyey la yidhi waa handaraab. Handaraabku waxay ka mid tahay in la xakameeyo xoolihii dowladda layska boobiyo layska qaadanay, inta la qabiileeyo waliba sii qaadanay ayuu wax ka qabtay. Weli in badan baa hadhay, laakiin waxbuu ka qabtay. Oo dee dadku siday u hadlayaan baaba dee ayaa ku markhaati furaysa. Laakiin haddana kolley waxay u baahan tahay arintaas waa wax maalin walba jooga, ilaa inta ay dhuuxa dadka iyo maskaxdooda geliso. Yaa in dee la dul joogo oo sidaa loo hayo waa lagama maarmaan, laakiin musuqmaasuq uu jiraa Soomaaliland. Soomaaliland waxaan kula talinayaa wax badan, 4 milyan qof ee halkaa ku nool wax badan bay soo qabsadeen, oo geeska inta ku nool in badan oo Soomaaliya ay ka hinaasanta. Waxaa laga hinaasaa uun qof ka wanaagsan unbaa laga hinaasaa. Hinaasu waa qof ka wanaagsan, waxa ay haysato anbaa haystaan anna doonaya wey, wax badan baa ka hinaasa. Waana loo markhaati furay Soomaaliland. Waxa maanta geeska Afrika Soomaalida degan inay tahay meesha ugu horeysa marka loo qiyaaso arrimaha dhisa qarannimo iyo wadannimo iyo dowladnimo dhisa. Nabadgelyada ugu horeyso, dimuqraadinimada ku xigto, codka la gelaya ay ku jirto. Markaas reer Soomaaliland waxaan kulahay wax badan baad qabsateene, yaana caanahaas idinka daadanin haysta oo adkeeya. Waxa idinka maqan raadinaysaan yaanu lidi ku noqon
وحد قبستين كيد كا بان كيدين يلا إن بتقليد وجوهريس ودجيركو أي وجوهريس تاسوا كوب طلبات السومالي لأن واحد كله يروح وي رئيس السومالي اللي عنده برت السيد الله يسكت تلا على قد قبيلة الله يسكت تلا على وين برتها عروتنا هكبرين وحاس صد أضياش السومالي لأن هر سعد وريه بالأضيقي أضياش واحد كله وركل برت قبيلة ده يطول لماذا كل برت قبيلة ده وضن ير يهم غري يروحون السوق هوسة أورادين يروح ولا يفول لقى ذلك كلامك كحيسني طول لماذا ده واحد ويقف كور هيا سيل عداد دقنت هي هذا الله سقري دقنت هي وطلوي سكور هاي سواء تقرمش تانا إن لبرتو بهشن قبيالة دا ينا عسودي إفرح ماتي إغوحل بديرانا يستسيد عسفكا تستسيد اللوغة طلابسني وهلوين الرئيس ميلان هو طالب تانا وان كوله رسم المصفين مدحوينها يوغاندا انتو استحتاجي أدي سببا مدح دي أفريكا مركي إسكوغي مدين مديمك اللي قد جوغو لو ريو توانسان الله انتو استحتاجي يا وحيري وحالي أيوه الصومالي واحد نقطة بيد الصومالي the shame of Africa يا يخسر أفريقا يا أي نقطة بيد ده تاسع إنها هيس ده نقدر نهير الصومالي لأن وان دهالنا غرف غرف إنه واحد بدلنا واحد كلا كانوا وأنا سولد وانا وأنا كدروشون قلنا بتقولي كنوع ما تونس الصومالي لأن و shame of Africa مجرد واحد كله ولا الله يجير الصومالي غير مقدس ورد ككع عد مش ككع سواد ما إذا ككع مش أو طلاب سدي طلاب نبت قلي أتكي وذي جيرك وذا حضلة كرتك كهنا حق كهنا روم كهنا سواد قرمي كب كف فجادة أنا جانا وامر كي يجي أفر تاس نقول أن كجات سي وحلا وحن قوس أن كران قوس تاين لقطكو سواد قرمي أنا وحن قبا أن ومضى سوماليين إيد جن سوماليا هديك توستو أي دقاقدو يصير أو دقاقدو wax badan in Soomaalidan u furi karto Somaliland iyo Soomaaliyana ay gali karaan level kale oo lagu sheekaysto adduunada hawlaha galagala sheekaysto soo wada